محكمه سري سومالي لان ايا وحي او داي اما باي لا شي دعوه داي يوسو قدبيين مدنيال كترسن قلها ديگان كدق مدى قبلي محكمه ايا شيكتي ان اي عداتي ان اي متلي كرين وكالة شرعي او حير كان وافقسن اسلامر كاسين اي هايسنين قلياش ديگان كهدل كاسومالي لان قرار كا محكمه دا ايا وحا او ديگنا وحي دي دي aracga asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 26ka bisha 10aad 2022 ay maxkamadda sare ee Soomaaliland u soo gudbiyeen qareenada rafcaanayaasha ee kala ah qareen Maxamuud Cabdiraxmaan Haaji Nuur, qareen Saad Yaasiin Maxamuud, qareen Maxamed Maxamuud Haashi, qareen Mubaarak Maxamuud Cabdi, maadaama oo warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd warqad guud oo ku socotay dhammaan golayaasha deegaanka dalka Soomaaliland sida darteed aanay rafcaan layaashu ku matalin wakaalo sharci oo xeerkan waafaqsana ka haysanin golayaasha deegaanka ee dalka Soomaaliland waxay ooday gal dacwadeedkan waxaana la faraya kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee Soomaaliland inuu gal dacwadeedkan ka tirtiro diiwaanka dacwadaha idaariga ah qaraarkan oo soo baxay maanta ayaa gudiyada garsoorka waxay kala ahaayeen Maxamed Umar Cabdi Geele oo ahaa gudoomiyaha, Cabdi Qadir Axmed Maxamuud oo ahaa xubin, Cabdiraxmaan Haaji Xasan Nuur xubin, iyo kaaliyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Umar Cabdi Wahaab Saciid, Axmed Saki Ibraahim CB Hargeysa.